aya calamka qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa kamida wararka ugu dambeeyey maamulka i c c khaatuma kadib guushii ee fajicisada ku riday maamulkii soddon iyo labada sano dowladnimada sheeganayay ee somalilan kaasi oo gebi ahaanba hubka dhigis lagu sameeyey haddaba maxaa ka socda magaalada lasxanod kadib xoreyntii siyo labaatankii bishii aan soo dhaafnay maalintii jimcaa ahayd taasi oo hubka dhigis lagu sameeyey ciidamada somalilan arrimo xoogan oo ka socda ee gudaha magaalada laasxanood ayaan qaybta hore barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa qeybt dambe ee barnaamijkeena waxaan kaga hadli doonaa cabdicasiis lafta gareen madaxweynaha dawlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya oo ballanqaad culus ka soo saaray dagaalka ka dhanka kooxda hargixisada al-shabaab calijeed oo ka hadlay safarka xasan sheekh maxamuud ee maxaas k yidhi barnaamijkeena ayaan ku soo qaadan doonaa qodobadaas iyo kuwo kalo dheeraada ayaad ku daawanhaysaan in la soocdo wanaagsan fadlan a dajanakeena ku cusub tahay sabskrybta ka iloobinka malalkana frosa ula socoto wararka iyo warbixinada xaasaasiga ee ku saabsan soomaaliya caalamka intiisa kale ugu horreyn daawadayaal aynu ku bilowna magaalada laascanood muddo toban maalmood ah waxay tahay mid degan oo gebi ahaanba n dhibaata ayna ka jirin dadkuna ay nafis iyo nabad ay dareem hayaan waxaa magaalada sidoo kale ku soo qulqulahaya wufuud kala duwan oo inta badan ka tagaya dhinaca duwlad goboleedkaasi puntland waxayna maamulka iyo mas-uuliyiinta maamulka eessi khatuma ay bilaabeen in magaalada ugu horreyn alaga nadiifiyo hubka aan weli qarxin ee ku sugan ama yaalla deegaanada horeereysan magaalada laascaanood hadday noqoto madaafiicdii lagu garaacayay oo qaarkood la sheegay inaysan qarxin taasi oo halis ku noqonaysa dadka shacabka iyadoo ay xusid mudan tahay in maamulku ay ka digeen in durba lagu soo laabto magaalada laascaanood inta laga nadiifinhayo haraadiga hubkii iyo qashirka fasaastii ay adeegsanayeen ciidamada somalilan iyo kuwa as c khaatumo ee halkaasi ku dagaalamayay sideedii balood ee lasoo dhaafay ugu dambayntiina shan iyo labaatanki bishii lasoo dhaafay ogosto gebi ahaanba hubkadhiis looga sameeyey tariskii musabiixi oo lagaga taqalusay halkaasi dadaalkaasi ee socda ee ku saabsan eenadiifinta hadrhaadigaasi waxaa dhinaca kale garab socda sidii kaabayaashii dadweynaha ama kaabayaashii dhaqaalaha ee burburka xoogani uu soo gaadhay intii dagaalkaasi uu socday ehaleeleenna madaafiicdii arxaandaarada ahaa ee bahalnimada ahaa ee taliskii muuse biixi uu ku sameeyey magaalada laascaanood sidii loo dayactiri lahaa shirkadda golis oo iyadu sheegtay inay ka qayb qaadanayso dayactirka meelihii ay dhibaatooyinka ay ka geysteen ciidamada somalilan ayaa qeybka taliska somalilan waxyaabihii bahalnimada ahaa ee uu ku kacay waxaa ka mida warshadii biyaha siinaysay magaaladane magaalada laascanood biyaha siinaysa biyaha nadiifta ah oo ku taalay gooja cadde markii uu dagaalku bilowday waxa ay sameeyeen in shaqaalihii warshadaasi ay ka caydiyaan ciidamada somalilan waxay ku sameeyeen warshadaasi in ay agabka ay ka dhigaan waxay burburiyaan iyo waxay billiqaystaan taasi oo hadda muuqaalada laga baahinayo ay muujinhayso cadowtinimada iyo bahalnimadii taliskii musabixi ee sida xun ugu jabay dagaalkii goojacadde shnyoabaatank bishii hore waxaana hadda dadka deegaanku ay isku diyaarinayaan dhib kasta oo soo gaadhay inay hadda ay sameeyaan kakabasho iyo sidii ay isxilqaan ay deegaankooda ugu nadiifin lahaayeen uguna dayaxtiri lahaayeen goobihii dadweynaha iyo sidoo kale goobihii kale si loogu diyaariyo maatada iyo shacabkii ka qaxay magaalada laascaanood sidii ay dib ugu soo laaban lahaayeen magaaladooda jawiga magaalada laascaanood waxaa buux dhaafiya wufuud kala duwan oo ka iman haysa dhinaca puntland siyaasiyiin hadday noqoto shacab iyo culimo hadday noqoto taasi oo muhiimada koobaad ay tahay sidii eeisbedel loogu sameyn lahaa burburkii baaxada ahaa ee taliskii muuse biixu ka geystay magaalada laasxanood waxaa xawli ku socda shaqooyinka maamulka hadday noqoto habeynta maamulka dib u habeynta ciidamada difaacyada oo la adkeeyo diyaargarow dhinac kasta iyo sidoo kale dib u habeynta iyo dayactirka kaabayaasha dhaqaalaha ee magaalada laasxanood haddaba isku tashiga reer laasxaanood oo intii dagaal ku socdayna ay horey iskagu soo tashadeen oo naftoodiiyo maalkooda ay suggeeyeen taasi oo keentay ugu dambeyn inay taliskii soddon iyo laba sano jirsaday ee somalilan ay, somali ay kaga taqalusaan saacada kooban oo ay hadda hor ka yihiin wixii ka soo bira qaybaha kale ee barnaamiyadeena ayaa daawadayaal aada kula soconaysaan haatanna dhankaas iyo koonfur galbeed soomaaliya madaxweynaha koonfur galbeed cabdicasiis lafta gareen ayaa ka hadlay dagaalka lagula jiro kooxda argagixisada al-shabaab kaasi oo wejigiisa labaad hadda laga sii bilaabi doono deegaanada maamulka koonfur galbeed madaxweyne lafta gareen ayaa ugu horeyn u mahad celiyey madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo muujiyey sida ay uga go-an tahay ee in laga guuleysto kooxda argagixisada al-shabaab sidoo kale waxaa uu ciidamada qaranka ku amray sida ay naftooda ay ugu hori lahaayeen dalkooda iyo dadkooda cadowgana looga xorayn lahaa deegaanada koonfur galbeed soomaaliya dagaalka shalay ka dhacay degmada qoryoolay ayuu soo hadal qaaday lafta galeen waxauna ciidanka daraawiishta ee maamulkiisa uu ku ammaanay sida ay kooxdii halkaasi weerarka ku soo qaaday ay ugu dhabarjebiyeen halkaasi ee shalay ugu yaraan soddon dagaalamiyaano ka tirsan maleeshiyaadka argagixisada ayay ciidanka daraawiishta koonfur galbeed soomaaliya la xaqiijiyay inay shalay ku dileen dagaalkii ka dhacay qoryooley oo ka tirsan gobolka shabeellada hoose nasabnimo iyo gobanimo ma sheegan karno ilaa aan khawaariija iska xoreyno oo koonfur galbeed ay iska xorayso ayuu e sidoo kale hadalkiisa ku yidhi waxaana diyaar u noqotaan ayuu yidhi dabargeynta argagixisada hadda wixii ka dambeeya waxaa bilaabmahaya dagaal ka dhan ah kooxda argagixisada al-shabaab ee ku sugan maamulka koonfur galbeed ayuu hadalkiisa sii raaciyey madaxweyne lafta gareen lafta <laughs> gareen ayaa hadalkan ka jeediyey munaasabad uu shalay galabtii xariga uuga jirahayay xarun cusub ee bangiga dhexe uu ka furtay magaalada baydhabo ee xarunta kumeel gaadhka koonfur galbeed soomaaliya waxaan garab taagannahay howlgalka socda ee dalka looga xoreynhayo khawaridta al-shabaab ee horseeday dibaatooyinkaasi ay shacabka soomaaliyeed ay muddo dheer ay ku jiraan ayuu sidoo kale hadalkii sii raaciyay madaxweynaha koonfur galbeed waxauu galabta ee bulshada ugu baaqay inay ka qeyb qaataan dagaalka al-shabaab isagoo ballanqaaday in maamulkiisa uu awood isugu geyn doono dagaalka ka dhankaa kooxda argixisada al-shabaab qaybaha bulshada waxaanu ka rabnaa iyo siyaasiyiinta iyo dhammaan bulshada ee ku dhaqan koonfur galbeed daliyo dibedba inay garab istaagaan ciidamada dowlad goboleedka koonfur galbeed iyo ciidanka xoogga dalka soomaaliya sidii elooga cidhibtari lahaa dowlad goboleedkaasi koonfur galbeed soomaaliya haddaba wixii kasoo biira ballanqaadka iyo sidoo kale diyaargaroowga uu sheegay inay ku jiraan ciidanka daraawiishta koonfur galbeed iyo kuwa xoogga dalka soomaaliya kusugan koonfur galbeed soomaaliyaba qeybaha kale ee baraamiyadeena ayaad kula soconaysaa ugu dambeyntii guddoomiyihii hore ee gobolka hiiraan calijeto oo maanta maxaas tegey ayaa ka hadlay dagaalka al-shabaab safarka madaxweynaha iyo go-aanka siyaasiga ah ee gobolada hiiraan staydee dhowaanuu ku dhawaaqay ugu horreyn waxa uu sheegay cali jeeto in madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu taga hayo magaalada maxas isagoo hadda intaan hawada ku jirnay halkaasi ka degay isagoo eu kuurgali doona abaabulka ciidan ee ka socda aaga iyo sidoo kale tabashada maamul ee dadka reer hiiraan ay qabaan ayuu yidhi cali jeeto oo arintaasi ka hadlay mar haddii aan waxba la ysku ogolayn ma dhici doonto in raalli la wada ahaado soomaalidu dad wax isku darsaday dowladnimaduna waxay e, lagu wada ilaashan karaa in dadku wax ka dhexeeyo wax la ysku ogol yahay ayuu yidhi cali jeeto isagoo muujinhaya tabashooyinka gobolkareergobolka hiiraan dadka dega ay qabaan sidoo kale calijeeto waxa uu ka hadlay dagaalka al-shabaab isagooo rajo wanaagsan ka muujiyey in kooxdaasi laga guulaysan doono muddo aan dherayn waxaan naga qaldan waxaan ku sixi karnaa aragti caafimaad qabta tusaale intii aan joognay gobolka hiiraan lagama hirgelinin hal mashruuc maxaasna waxaa ee laga dhagax dhagay garoon diyaaradeed mashruucii lagu dhisi lahaana halka loo weeciyay waad ogtihiin ayuu hadalkiisa sii raaciyay calijeeto oo ka hadlayay halkaasi mar uu soo hadalqaaday masiirka siyaasiga a waxa uu wacad ku maray inuu ka faa'iidaysan doono dareenka taageerayaashiisa islamarkaasna uu ku dhaqaaqi doono wax kasta oo ay raalli ka yihiin dadka ku nool degmada maxaas waxaanu u ballanqaadaynaa inaan dayici doonin waxaana iguballana inaan ilaalin hayo aragtidiinna iyo sidoo kale masiirkiinna inaan e ku dagaalamo ayuu yidhi guddoomiyaha gobolka hiiraan calijeeto او يسوغو محاس كسوغن كان هاد لأي ان دق داسي محاس ايو قبل كهيران مدحوين او حاس سوماليا حاسن شيق محمود ايا يسوغن الدقيقة داد كهور كدقي دق داسي محاس سوغو سارنا ديارة ده هنو عيل كبتر كلو يقان او هل كاسي جيسي مدحوين حاس شيق محمود سفر كم مدحوين حاس شيق محمود ايا لا مسي اينو سالك كو هايو دقال كو حدار على الشباب ايو ولبنا خلاف كسوغ كلا نحق العي اعالي oo isagu e markii hore ahaa ninkii hormuudka u ahaa dagaaladii wejiga koowaad ee guulaystay ee ka bilowday gobolkaasi hiiraan haddana waxaad moodaa dantu inay soo celisay madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo markii hore la aaminsan yahay inuu ahaa ninka dhabar ka toogtay calijeeto oo dagaal iyo halgan xooggan kula jira kooxda argagixisada al-shabaab haddaba wixii kasoo bira kulamada ay yeelan doonaan calijeeto iyo madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo welibana ee odayaasha dhaqanka ee gobolkaasi gaar ahaan beesha hawaadle oo hormood u ahayd dagaalkii lala galay kooxda argixisada waxaad kula socon doontaan qaybaha kale ee baraamiyadeena intaas <muchas> ayaan kusoo gebagabayn adigana daawad ee qaybta kuma fikirka nowreeb